كريشن بلاتفورم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، كسو دوادا كالينك وحب رشادة قلم قلم إدوكيشن بلاتفورم وما دديني بسينيسك فصلك لبي توبنات أما فوم تو إيو عشر كنيشانات وحين كسو قد جرني وأن كهال ديني horumarkii ay soo sameysay maamulka ama uu soo sameeyay cilmiga maamulka iyo heerarkii kala duwanaay oo soo maray waxa ino dambeysay inaan ka hadalnay islamic civilization ama hadaradii iyo ilbaxnimada islaamka ay uga qayb qaadatay horumarka ku yimid management thought ama cilmiga maamulka waxaan ku qaadaynaa cashirkeenan key terms ama terminologies ama eray bixino asaasi u ah oo cashirkii hore daba socday I can conclude that waxaan ku soo koobi karnaa there are many examples of contribution of Islamic civilization waxaa jirto tusaalayaal badan oo aynu ka arkayno Islaamku soo uga qayb qaatay to the administration maamulka iyo horumarintiisa waxaa kamid ah tusaalayaashaas including the incident of prophetic ama wax loo yaqaan prophetic migration waxa kamida marka tusaalayaashaas iyo examples kaas islaamku soo uga qayb qaatay horumarinta administrationka dhacdadii hijradii nabiga sallallahu alayhi wa sallam oo ahay tusaalacad planning-ka iyo qorsheynta sida loo qorsheeyay oo nabigu sallallahu alayhi wa sallam uga baaran degay intuu san hijroonin iyo tilaabooyinkii nabiga uu qaaday iyo Abu Bakar رضي الله عنه iyo wixii ka horeeyo ah in la isdiyaariyo markii hore diyaar garowgii ka dibna la sii diyaarsado dadkii xitaa hagi lahay ka dibna taasi ay keentay si nabad galiya in lagu gaaro meeshii loo socdo meeshii loo socday oo Madiina ahayd marka waxay u tahay tusaale cad oo muuqdo qorshihii aynu ka soo hadalnay iyo Nabigu sallallahu alayhi wasallam soo qorsheeyay hijradiisa marka incident of prophetic migration wa hijradi nabiga sallallahu alayhi wa sallam which is one of the examples of planning hijrada nabiga waxaa loo arkaa inay tahay tusaalayaasha cadcad oo tusaale u ah qorshaha sida loo sameeyo qorshuhu marka waxa weeyaan waa in la helo laba shay in aan sameeyno setting objectives ama ujeedooyin inaan sameysano and then waxaa la rabaa inaan leenahay waxa loo yaqaan deciding how to achieve these objectives si aan ku gaari karno ujeedooyinkaas marka waxay ahayd hijrada nabiga tusaalacad ay waxay u ahayd planning-ka iyo qorsheynta ayay tusaalacad u ahayd okay and the emergency of different administrative levels sidoo kale waxa soo ifbaxay different administrative levels heerar maamul oo kala duwan when the islamic state expands dawladda islaamka markay isballaarisay sidoo kale waxa soo ifbaxay different administrative levels heerar kala duwan oo maamul oo dawladda islaamka ay wax ku maamuleysay iyo siyaabihi dadkii maamulaya dawladda islaamka u kala sareeyeen iyo siday dawladda islaamka ku socotay marka levels kaas waxay keentay what led to the creation of the position taasoo waxay abuurtay wax loo yaqaan in la sameeyo creation of the position of the deputy caliph in la sameeyo wax loo yaqaan booskii ama positionkii in la abuuro ahay ku xigeenkii khaliifka sidoo kale waxa la sameeyay ama administrative levels ka islaamka soo maray waxa kamid ahay the post of judge in la sameeyo garsoorkii xilkii garsoorkayna in la sameeyay oo garsoor uu jiray wax marka waxa waa ugu horeeyay waa islaamka iyo sida uu maamulayay dunida aan sidoo kale waxa kamid ahay an emergency of ministries xilliga iyada waxa soo ifbaxay wasaaradaha iyo maamulkooda ayaa soo ifbaxay xilliga iyada ah okay marka ministries iyo wasaaradaha soo baxay all of which are considered examples of organization marka qaybahaas dambe waxa loo arkaa tusaalayaal cadcad ay wax u yihiin ama
وحلو يقانو وحي ويهين تسمو organization كي نظامينتي سيدا لو نظاميي داتكا أو داتكا لو مامولايي واي وحا لاربا مركي organizing سمينيسو شاقوين كي إنا داتكا أكالا قيبسو قف والبشاقادو والهاي أدو ديبتو resources كي داتكا يكو شاقيلا هايين يو وحي كو شاقيلا هايين أدو اللوكيت غرايسو وقابيسو and then أد سكو حرتيد أفو تسكو دا يدادا لدو دا أد سكو حرتيد أيا لدونا مركو وحا صورنا وحي تسالة عدو هايين organization ka iyo sida loo maamulay oo loo hagaay oo loo nidaaminay dawladda islaamka iyo qaybaheedii b the presence of specialized administrative bodies waxa jira sidoo kale bodies ama gudiyo hawla gaar ah oo khaas ah presence macnaha waxa jira sidoo kale specialized administrative maamul oo gaar ah ama gudiyo maamul oo gaar ah jira specialized administrative bodies waa gudiyo maamul oo gaar ah oo arintoodu ay tahay ama hawshoodu ay tahay in monitoring the powers entrusted inay indeeyaan monitoring macnaha inay indeeyaan the powers of entrusted to them yaani awoodihii loo xil saaray awoodihii entrusted macnaha loo assign gareeyay ama loo xil saaray inay indeeyaan oo ka warqabaan oo dabagal ay ku sameeyaan ayaa la rabaa okay awoodahaas markaa waxa la dhigi jiray ama qaybahaas waxa la dhigi jiray call it the bioris bioris macnaha waxa weeyaan waa makaatibti iyo xafiisyada ay ka shaqeyn jireen marka makaatibtaas iyo xafiisyadaas waxay ahayd waxa loo yaqaan ama tusaale cad waxay u ahayd is an example of censorship okay waxay tusaale cad u ahayd censorshipka ama waxa loo yaqaan maamul wanaaga iyo wakiilada ama agencies iyo wakaalado inay jireen wakaaladahaas oo la maamuli jiray wakaaladahaas marka waxa maamuli jiray qolada ka sareeyso qolada ka hooseeya iyaguna maamuli jireen ma waa heerka hadda aan naqaano levels of management in loo qaybsho oo level sara ama maamul sara maamul dhexe iyo maamul hoose inuu jiro see the mentoring process emerged by focusing on communication motivating and leading others okay marka habki wax loo indhaynaayo loo maamulay wuxuu keensaday in diirada la saaro on communication dadka sidii loola xariiri lahay oo loola soco lahay waxa la rabaa dadka aad maamulaysaa inaad la xariirtid oo si dhow aad uga agdhowdahay aad ka warqabtid sidoo kale waxa la rabaa in motivating loo sameeyo la dhiirigeliyo dadkii taas waxay ka qayb qaadanaysaa in hawlihii iyo taskiskii loo igmado dadka si fudud ay ku gaaraan and leading others dadka kale waxa la rabaa in la hago dadka waa la hoggaamiyaa waa la direct gareeyaa talooyina loo soo jeediyaa si meeshii la rabay loo gaaro marka leading macnaha waa hoggaaminti iyo leadershipkii oo ahayd in maamulaha ama hoggaamiyuhu awood u leeyahay inuu dadka u wado xaqiijinta iyo kamera dhalinta ujeedooyinkii la rabay inuu kamera dhaliyo ayaa la rabaa taasna waxaan leenahay marka waa hoggaaminti iyo hagidii iyo sidoo kale sida islaamka uga qayb qaatay horumarinta wax loo yaqaano administration thought soo uga qayb qaatay okay ardayga sharafta waxaa laga rabaa activity-gan iyo hawshan inaad qabatid 1.3 oo activity-gii saddexaad marka loo fiiriyo unit keenan research ayaa laga rabaa I will research about administrative evidences waxaan baara oo baaritaan iyo baxsi aan ku sameynaa waxa loo yaqaan administrative evidences adilooyinkii iyo xujooyinkii cadcaday ee maamul oo in islamic civilization oo xadaaradii iyo ilbaxnimadii islaamka using stories from the quran inaad keentidaa laga rabaa adiladii iyo xujooyinkii cadcaday oo islaamka uga qayb qaatay horumarinta maamulka adoo isticmaala ama adoo keena stories from quran adoo sheekooyin iyo qisooyin quraanka kamida keena ayaa laga rabaa arrinka isaga research inaad ka qortid sidoo kale waxaa la rabaa inaad keentid stories ku saabsan the prophet biography siiradii nabiga sallallahu alayhi wasallam adoo stories iyo sheekooyin qisooyin ka soo qaadana inaad qortidaa la rabaa waxa loo yaqaan research ka hadla islaamku soo uga qayb qaatay horumarinta ama islamic civilization soo uga qayb qaadatay horumarinta management thought ama administrative thought or the biography of rightly guided caliph wax loo yaqaan caliphs ama adoo adeegsana wax loo yaqaan taariikhdi ama siiradi rightly guided macna rightly guided
وادت كسيدة سحدة أهان وسناي وخلفاء الخلفاء الراشدون معنا أي عربي جدهان معنا هو سيدا كلوحة لجار ربا إن الاستعماشي بيوغرافي سيرة دي هي تاريخ دي إيو وحلا يقان سويالكي of rightly guided دات كسيدة سحدة هاي إلهي أهانونيي أو كاليفيسكا هاي كاليفيسك مركا وحن لأن هو خلفاء دي يدات كنبي كقدم به حلال كسيدة أبو بكر عمر عثمان إيو علي in which administrative ideas key ay lahayeen okay fikradihi maamul oo ay kula yimaadeen ama ay ku soo biiriyeen management thought ama administrative thought sidoo kale concepts key mafahimti mafahmiyadi ay keenan an waxa laga raba an principles are embodied iyo mabaadiidi ay ku saleysnaayeen maamulkooda ku saleysnaay iyo fikradihi maamulkooda ku saleysnaay inaad keentid ayaa la raba oo asal iyo gundig ayagu ay u ahaayeen embodied معناها وحواي أيجا أو هاي أصل يجندق يأساس أيجا أو هاي. okay سيدو كلا وحلوير I will then كدمنا I will then design مركات research كي قرتيد أو ديارسيد وحد design قرينا إسا presentation okay أما powerpoint يا ديارينا إسا and show it to many classmates كدمنا presentation كاس وح أسوق قد بسا أو أسوق بندكتا classmates أما أرددك وفصل كا si aad ugu taariiqaysid ama aad uga sheegtid ama ardada aad ugu sheegtid oo ugu sharaxdid sidii islaamku uga qayb qaatay ama kaalinta islaamku uu ku lahay horumarinta management thought okay activity gas ardaga waa laga rabaa inuu qabto oo marka hore research uu ku sameeyo islaamku soo uga qayb qaatay horumarinta cilmiga maamulka asagoo keenay tusaaleyaal cadcad iyo sidoo kale sheekooyin quraanka ka keenay iyo nabiga sallallahu alayhi wasallam تاريخ نوليت كيسي السيرة دي سي هي السيرة دي خلفاء الراشدون أوكي lesson question is 10 كاس سؤاله سا وكوانا سؤال شكو بعض ولا جاربا إنك كسو جوابتي سؤالها عن أرضي وإنك كسو شقي سيدا ولا جاربا أدو دبو تحرع 10 كي أوكي سؤال شكو بعض ولا ربنا إنك شقي سيد what is the concept of administrative school وحنوش الرح يسا the concept of administrative school okay fahamku ku saleysan yahay ama waxa uu yahay administrative school waan soo qeexnay oo buugaano soo qeexay dib ugu noqo waxa laga rabaa su'aashaas inaad ka soo shaqeysid su'aasha labaad waxa laga rabaa summarize the contribution of the following civilizations waxa soo koobta siyaabaha ay uga qayb qaateen the following civilizations ilbaxnimadan ama ilbaxyadan soo socdo to the administrative thought fikirka maamulka iyo horumarintiisa saybay uga qayb qaateen ilbaxnimadii qoloyinkan soo socdo okay qolada koobaad waa Kushtik civilization say uga qayb qaatay Kushtik civilization magacaas Kushtik kuma aan soo marin laakiin Kushtik waxa la yiraahdaa dadka Soomaalida dadkan Ethiopia dego luqada ay ku hadleena waxa la yiraahdaa Kushtik marka Soomaali Empire ayaan soo marnay imbaraadoriyadii Soomaali isay uga qayb qaadatay si faahfaahsan waxa la rabaa inaad kaga hadashid arrinka iyada ah waa Soomaalida markii hore la oran jiray Kushtik civilization xadaaradooda ayaa la oran jiray maadaama meelo badan ay ka tiri jireen oo Ethiopia xataa ay ka mid tahay iyo meelo badan oo anaga soo marnay Soomaaliya waxay ahayd buuda markii loo fiiriyo Afrika meesha wax laga dhoofiyo meesha horumarka uu ka jiro ayay ahayd marka Kushtik civilization waan ka soo hadalnay inaad ka hadashid si faahfaahsan ayaa laga rabaa adoo soo kooba marka contribution kaas iyo qaabka uga qayb qaateen sidoo kale ba waxa laga rabaa summarize inaad ka sameysid ama soo koobtid say uga qayb qaatay ancient China iyo wax loo yaqaan dadkii hore China say uga qayb qaateen horumarinta administrative thought ayaa laga rabaa sidoo kale waxa laga rabaa si the Greek or Greece say uga qayb qaateen qoloyinka Greek-ga sida ay uga qayb qaateen horumarinta cilmiga maamulka ayaa laga rabaa inaad soo koobtid D waxaa laga rabaa sidoo kale inaad soo koobtid the Romanis qoloyinkii Romaaniyiinta ka soo hadalnay iyo say uga qayb qaateen horumarinta fikirka maamulka E waxaa laga rabaa sidoo kale inaad soo koobtid say uga qayb qaateen the ancient Egyptians masaaridii hore say uga qayb qaateen horumarinta fikirka maamulka ugu dambeyntii F waxaa laga rabaa inaad soo koobtid the Islamic civilization ama ilbaxnimadii Islaamka iyo say uga qayb qaadatay horumarinta
management thought ama administrative thought okay su'aasha saddexaad oo ayna laga rabo inaad ka soo shaqeysid ardayaha sharafta leh waxa weeyaan explain the most prominent management applications in islam waxaad sharaxaad ka bixisa oo sharaxda inaad sharaxdida laga rabo adoo kaashana maskaxdaada iyo fahamkii aad ka haysatay cashirkii aynu soo marnay the most prominent management maamulidi ugu cadeed ugu caansanay the most permanent management application hirgelintii maamul ee ugu caansanayd in islaam markii la joogo iyo siyaabaha uu hirgeliyay maamulka inaad cadeysid ayaa laga rabaa in aan ka soo hadalnay oo key termska oo anagii kaga soo hadlaynay marka waxaad sharaxaad ka bixisa the most permanent management application hirgelinta ama dhaqangelinta maamulka waxyaabihii ugu caansanay oo in islaamka markii la joogo oo si fiican uga qayb qaatay su'aalahaas waxa la rabaa inaad ka shaqeysid oo ka jawaabtid afar waxa laga rabaa sidoo kale put the sign kuwaani waa sax iyo qalad okay waxa laga rabaa put the sign waxaad saartaa calaamad sax ah sign macnaha waa maxay waa calaamad saar calaamadaas waa calaamadan saxda thick macnaha thick aa la dhahaa maxaa la dhahaa fixer okay for the correct phrase ama for the correct statement phrase ama jumlada saxda ah an waxa saarta calaamada cross macnaha waa calaamadaas crosska for the wrong statementiga qaldanna qalad saar okay for the he wrong statement then correct the wrong phrase kadibna waxa isku dayda mid qaldan inaad saxdid mid qaldan ah inaad saxdid isku day okay ko the creation of vice caliph the creation of vice caliph position is an example of censorship okay aburisa ama in la sameeyo wax loo yaqaano vice caliph ku xigeenkii khaliifka booskas in la abuuro waxay tusaale u ahayd censorship ka iyo wakaalashada iyo wax in la isku dhiibto okay ayay tusaale u ahayd okay marka su'aasha ayada ah dan ardayu kaaga shaqeeyo kuwa kale adaal raba laban kaaga shaqeeya kuwa kale inaad ka shaqeysid waa sax waxay noqonaysaa waa sax bay noqonaysaa okay labo su'aasha labaad oo la rabo haday sax tahay inaad saxdid haday qalad tahayna inaad karo saartid the Sumerian civilization was proactive in emphasizing okay Sumerian civilization xadaaradii ilbaxnimadii qoladii Sumeriyiinta oo Ciraaq ama dhulka laagish la oran jiray waagii hore ka talin jiray was proactive waxay ahaayeen dad proactive macnaheedu waa maxay wuxuu intaysan dhicin in laga gaaro proactive marka loo fiiriyo in emphasizing the importance of the concept of the wax loo yaqaan censorship marka loo fiiriyo fahamka ay ka haystaan aad ayay u xoojiyeen oo waxay ahaayeen dad proactive ah oo iyaga ugu horeeyay oo sameeyo wax loo yaqaan markii laga hadlaa the importance muhiimadda ay leedahay the concept of the censorship wakiilnimada iyo in wax la isku dhiibo ahamiyadda ay leedahay through their interests in keeping records and writing marka loo fiiriyo wax loo yaqaan say u daneeyayeen in wax la ilaashado records iyo in la sameeyo diiwaano wax lagu ilaaliyo iyo sidoo kale qoraalo su'aashan ayada ah saad fahmayso ardayo waa qalad qoladii ugu horeysay ama dadkii ugu horeysay ahmiyad gooniya saara waxay ahaayeen islaamka ay ahaayeen okay waxa laga raba su'aalahan kale soo haray adigu inaad ka shaqeysid the migration of the prophet peace and blessing be upon him nabiga sallallahu alayhi wasallam hijradii nabiga sallallahu alayhi wasallam nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee from Makkah oo kasoo hijrooday to Madina oo hijrooday waa is an example waxay tusaale u ahayd of planning masaxba mise waa qalad haday sax tahay calaamada saxda saar haday qalad tahayna calaamada qaladka saar okay su'aasha afaraad oo la rabo inaad ka shaqeysid the tower of Babel towerkii Babel ku yaalay magaalada Babel oo Ciraaq ku taalo and the hanging wax loo yaqaan gardens iyo
بيريه كحرناي ولوريجي وحي ار اكزامبل سو هاين اما تسالا وحي هاين اوف جريك سيفيليزيشن اوكي جريك سيفيليزيشن اما البحنمدي ولوينكي جريجا هدي صحت هي صحصار هدي قلت هنا قلصار وحان اسلاي هي ارضي ان تفهميسو اني سؤال شو تهي صح اما قلت مركه وحا لغا ربا ادو ان كسو شقيس شن سؤالها الصح يا قلت كه سؤال ششنات و the administrative school the administrative school school ك أما مدرسة الإمامول ك وحي تلمام يسا أما وحي نوش يجي يسا refers to a group of specialists who adopted the same opinions و that تقصص له that group كوح تقصص له who adopted the same opinions كواسو هل فكر أما هل فكرة يو هل أركتي سو جديدي أو سو اقتراحي administrative school وحالو قيحة إني تهي a group of specialists وكوح سينيسيهنا أما تخصص أو كوضا دحيو أو متخصصين هو adapti the same opinions كوا سو له هل فكرة مديسا مسحبا مسوا قلت وان سو قيحنا administrative school حالو قيحة مركا دي صح تهي سؤالش إنا صح دار لقاعد ربع هذي قلت هنا إنا قلت دار لقاعد ربع مركز آخر سيد كدب تاسع لقاعد دونه حيصدقني هالكاسينو وقتها هاي وإنه عشر كسوس صعدوا وما سنتين وسلا